مامل كعصب الجبل كسناج أو هجامين يقدوميها عصب الجبل كاسي محمود إسماعيل شام عيون يوتليها قيبتا بوليس كجبل كاسي أحمد سعيد جيجرور أي أبو غشوين بري يقدم بيكوت جيد دعامك لجديسان أو جبل كسناج كترسن مسؤولين تنايا هاتن سعودا الكوت جيد دعما دحين قالوا لجبل كسناج هل كاسي أي كلن لقاتين أو ضياش أي بولشدا جبل كاسي أو أي كلا حقوريستين حال ده جود أي دعما داسي warbixinta waxaan noo soo diray wariye Saciid Cabdullaahi Tiij. Waqti ay hoggaaminayaan gudoomiyaha gobolka Maxamed Ismaaciil Ciyoon iyo taliyaha qaybta Axmed Saciid ee garoor ayaa maalintii labaad u cambaabaxay degmada Xigalo oo u jirta degmada Baran 130 km. Waqti ayaa la iga hor yimid meel u jirta magaalada Xigalo 20 km. Waxaan halkaa ku soo dhaweeyay waftigan maayka degmada Xigalo odayaasha haweenka iyo dhalinyarada waxayna ugu horreyntii salaan ka qaateen ciidamada magaalada Xigalo kadibna waxay mid u salaameen dadweynihii soo dhaweeyay intaa kadib ayaa waxa ka hadlay soo dhaweynta maayka degmada Xigalo Yuusuf Faarax oo ka soo jeediyay kalmado soo dhaweyn ah iyo taliyihii haddii la ku roon yahay bilayska iyo waftiga ay wadaan Xingaloon degmada Xingaloon baan ku soo dhaweynaynaa soo dhawaada walaalayaal soo dhawaada sidii taasaan hadalkii kaga baxaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maxamed Ismaaciil Ciyaar oo uga mahad celiyay dadweynihii soo dhaweynayay bismillaahir rahmaanir rahiim gudoomiyaha degmada Uqaasha culimada dhalinyarada haweenka ciidamada qalabka sida degmada Xigalool aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiinan iyo qalbiga furan aad ugu soo dhaweyseen waan waxaan idinka malaysanaynay ilaahay idinkii waxaan maaragtay wixii hadal iyo wixii sheekaa magaaladaan sa tegi doonaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina tan iyo maxaan ku yiraahdaa sida wanaagsan aad noo qaabisheen waan waxaan idinka malaysanaynay waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo horumar iyo wanaag waana sheekayso doonaa aad iyo aad baan mahadsantahay waxaa isna madashan ka hadlay gudoomiyaha xoogga horsocodka Jaale Saciid Maxamed Qowdey Goodi wuxuuna yidhi waxaa sharaf noo ah xurmaan mudan dadka soo gooyay 20 kilomitir ee walaalahayeenna jecel qalbiga wanaagsanna tusay walaalayaal waa salaamantihiin walaalayaal waxaan u leenahay wanaag baan nagu abaalgudeenay ilaahay wanaag haynu ku abaalgudeen intaa kadib ayaa waftiga iyo gawaaridii soo dhaweynaysay u soo dhaqaaqay dhinaca magaalada markii ay soo gaareen magaalada dhexdeeda oo ay ku sugayeen dadweyne aad u fara badan oo sita calamo iyo caleemo qoyan ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen madaxda gobolka ayaa kulamo kala duwan la yeelan doonta bulshada magaalada Xigalool kulamadaas ayaanu warar kala duwan idinka soo tabin doonaa degmada Xigalool Saciid Cabdullaahi Tiij telefishanka caalamiga ee Soomaali Channel magaalada Xigalool